musharaxiinta isku sidkan ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka ay u cidisa markaasina kala ah cali xaamud jibriil oo u taagan doorashada golaha wakiilada somalilan asdaanta loogu codeynayana ay tahay kursi iyo sidoo kale yuusuf barkad cumar oo sayna lambarkiisa codayntu yahay 100 iyo 10 ayaa 30 xafiis oo laga hagi doono ololahooga doorashada ka furtay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal xafiisyadan ayaa ku yaala xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada boorama waxayna noqon doonaan mid isugu yimaadaan isla markaasina ay iska soo abaabulaan taageerayaasha cududa leh ee labada musharax ay leeyihiin yuusuf cabdi cali oo halkaasi ugu horreyntii bulshada kala hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xafiisyada musharaxiintani ay furanayaan labaduba waa laba u qalma labada boos ee ay u sharaxan yihiin yuusuf haddaan ku horreeyo walaalkeenna yuusuf barxad cumar waxa weeye qofkii ugu habboonaa ee aan boorama golaha deegaanka u sharaxan lahayn ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo oo dadaalkeenna maanta isugu soo baxnay aynaan ku guul daraysan qofka labaad ee golaha wakiilada waa cali xaamud jibriir sidoo kale gar iyo gardarrabo waynu liqnay isaga oo bannaanka jooga ayuu waxqabadkiisu muuqday isagoo bannaanka jooga oo og in xilka warqadda loogu magacaabay lagaga qaadi karo ayuu dadka iyo dalkaba manfac u lahaa maanta wuxuu tegayaa maanta wuxuu tegayaa meel aanay cidna wax ka eri karin cidna ka bedeli karin oo uu codkeenna iyo rabitaankeenna ku fadhiisanayo walaalayaal waxaan idinka codsanayaa intiina joogta iyo intiina maqanba inaad isgaadhsiisaan inuu cali xaamud jibriil iyo yuusuf barkad cumar inoo sharaxan yihiin astaamahooduna kala yihiin cali xaamud oo kursiya iyo yuusuf barkad oo nambarkiisu 110 yahay waxaan maanta si rasmi ah u furnay xafiisyo ka kooban 30 xafiis oo aan ugu talagalnay in lagaga shaqeeyo dhammaan ololaha doorashada muddada 23 ka hadhay dhammaantiin waan salaamantihiin codkeennu waa 23 May musharaxiintan isku sidkan ee cali xaamud jibriil iyo yuusuf barkad cumar oo taageerayaashooda la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen saad ogtiinba siduu yuusuf walaalkeen sheegay 30 xafiis baan furaynaa 23 bisha ayaynu doorashadu dhacaysaa waxay noo ballanaa in degaankana loo doorto yuusuf barkad cumar golaha wakiiladana aad ii doorataan anigoo ah cali xaamud jibriil waxa aan wakiil ka nahay waa idinka waxaanu u tagaynaa waa xuquuqdiinna waxaanu rabnaa xuquuq aad leedihiin inaanan cid kale qaadan baan u tagaynaa oonu tiina idiin ilaalino waxaan u soconnahay inay hooyada meel kasta ku nooli inay isku xuquuq noqdaan hooyada kale inayna meelna meel kasta bursan inay waxbarasho la wada helo in caafimaad la wada helo inay cid gaari wax hesho waa waxa qaranka lagu aasaasay inaan cid gaari wax helin aad baad u mahadsan tihiin allah ini sharafo beritoole haddii ilaahay idhaahdo waa isku soo bixinnii cududeenna aan soo muujinno haddii ilaahay idhaahdo nambarkaygu waa 110 calina waa wakiilada waa kursi ballanteennuna waxay noqonaysaa maalinta 23 May haddii ilaahay idhaahdo iyo in qof walo wakaarkaagii meeshii aad ku hubsatay oo diyaarsato haddii ilaahay idmo waayo wakhti nooma hadhin wakhti yar baan joognaa maalmo yar bay naga xigtaa ciddii inaan la diyaarsado kaarashii baa muhiima annagu ballantayadu waxa weeyaan haddaadna doorataan haddii ilaahay idmo haddii aadna doorataan inaan dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diintaba u shaqaynayna haddii ilaahay idhaahdo ballan ilaahay baanu ku qaadnay waxa weeye waxaan u sharaxanahay aniga iyo walaalka yuusuf barkad cumar xaaji khayre golaha deegaanka degmada boorama oo yuusufa oo lambarkiisu yahay 110 xisbiga ucid iyo aniga oo uu yahay astaantaydu kursiga ee xisbiga ucid waxa weeye kalsooni baan idinku qabnaa inaad noo coday doontaan waayo intani waa intii ahayd mugga iyo gunta ahayd reerka ee noo codaynaysay dhammaantiinba waan idinku kalsoonahay waxaa kaloon idiin sheegayaa baritoole in aanu isku soo bixi xisbiga ucid uu yahay oo aan dhammaantiinba idiin sheegaya beriyay bisha 23 tahay inay xisbiga ucid ugu horreeyo oo aanu xafiisyadeenna aynu ka wada dhaqaaqi doono waa kunsuwankayga reer awdal weeyi cidda aan u shaqaynayahay cidda aan rabo xuquuqdooda inaanay cid kale qaadin ee aan u soo jeedayahay waa halkan
ما أمسني إلا كلا سريو أو يا هاي هاي بكسر ريسو واحد ذلك اللي يقول إسنان يا وعد دالد نكا عن حقوق سمانة أنا أقوليني أنا تيسا كما أقولي